السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وعبد الرشيد علي شيخ محمد ويا صومالي. مانتي واسنين وصدح يتوانكي بشي سجالات سبتمبر لباتن لباتن يكو لندن يوكي أيان كهالله يا وحييت أي وقت لندن وقت لندن ساعدو وصدح ساعي سجالي يتوان دقيقة وحان ربا مركا إنان كهالله حال دكتاغن مقدشة صوماليا waxaan ciwaanka meesha idin kugu soo qoray uu yahay dulqaadka madaxweyne farmaajo. waxaan ka soo horjeediyey degdega Prime Minister Roble. aan mar kale ciwaanka idin kugu celiyo. ciwaankaygu subaxaan saaka waxa weeye dulqaadka madaxweyne farmaajo. waxaan ka soo horjeediyey degdega Prime Minister Roble. marka waxaan rabaa inaan ka faallooda xaaladda cakiran oo muqdisho ka taagan iyo ismarwaaga iyo garta dhammaanla inaan ra'yigii ka dhiibto subaxaan saaka ah. dhowrkii beri oon idii aamusay dadweynaha aniga igu xiran oo idhegaystana waxaan ugu talagalay hadalkaygii ahaa dagaalkii sirdoonka oo dhex mariyay nisa sirdoonka Soomaaliya oo nisa iyo waxaa bilowday sirdoonka xalana fadhiya oo dowladaha 200 oo dowlad ka badan noo soo shaqatay dalkana inay gumaystaan. dagaalkoodii baa bilowday daawada dhacdooyinka say u dhacaan Waaberiye iyo mataqaana asbuuc kasta iyo bil kasta, bal daawada ayaa idin ku yiri. marka waxaan ugu talagalay inaan waqti aad ku daawataan dhacdooyinka aan idin siiyo hadalka idin ka joojiyo. marka maaqan loo beri hadda waxaan idinka aamusnaa saddex beri kulli wax waa idiin baxeen ba ila tahay. marka hadda waxaan rabaa inaan meesha xaalku marayo aan saan u arka maanta aan sharaxo oon ka faalloodo. qaala tacaala hadalkeenna waxaa saldhigu ah maantay saddex aayadood. qaala وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قال اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. أيضا قرآنك وحن أوتلق علي inaan xaaladda soomaaliyana ku sharaxo. ana soo qaatay nin ka hadlay nuur soomaaliya oo magaciisa ku soo qoray waxaa la yidhaahdaa Bashir Xaashi Kadiye. waxaan ka mid ahaa boostada soomaaliya 91-dii boostadii weyne horteeda koroneelkii maxaa loo oran jiray Nuur Bidar Nuur Xasan Looyaan. dadkii daawanayay kamid ma ahayna waxaan ka mid ah dadkii xabadaha ku ridahayay ninkaas markuu dhimanayay ayuu ninkaa Norway ka sheegtay sida idaacadaha iyo Facebook-yada iyo social media uu sheegayaan. wuxuu kaloo ninkaas uu sheegay habeenku hadlahayay inuu Ilaahay ka baryahayo kow nabadgelyada xamar taal Ilaahay inuu samada ku sareero oo xamar colaad ka rido nabadgelyadana inta Ilaahay xamar ka qaado amniga inuu cirka geeyo amniga xamarna xabad ka bilaabato.
wuxuu ilaahay ka baryay baas iyo balaayo wax alla waxa baas iyo balaaya inuu xamar ka bilowdo colaad iyo balaayo ilaahay inuu u keeno xamar ayuu ilaahay ka baryay nabadgelyadan ilahay cerka ku sareero waa gartay haddana waxaan dhegaystay goor aan dheerayn haddeertaan markaas wuxuu tukaday waqtiga london kadib isagoo dhahaya raallaha layga ahaada hadalkaas qalad buu ahaaye qaraabadii nuurbidaar raallaha layga ahaado warkaygana waxaa jarjaray dadkan wax jarjara ee warkaygu macnaha saas bu qalad baa loo fahmay dad baa hadal aan habeenkaas ku hadlay inta isku geegeeyay kala jarjaray ayay hadal foolxun bay ka soo saareen marka hadalkii waa iga foolxumeeyeena arintaas anugu ma lahayn raallaha layga ahaado waa toobad keenay buu leeyahay marka ninkaas aan ku halqabsanahay ah oo aan kala jeedo soomaali fara badan oo qurbaha joogta iyo kuwo badan oo jooga soomaaliya iyo kuwo badan oo jooga magaalada muqdisho ayaa maxaan ku idhaahdaa sida ninkaas u hadlahayo oo ilaahay u leeyahay samada ilaahu ammaanka xamar ka qaado samada geeh balaayo oo dhanna ilaahay uma taqaan xamar ay ka bilaabataa wax alla waxa balaayo masiibo urud u leeyahay ayay qaar badan oo xamar jooga ama soomaaliya jooga ama qurbaha jooga fikirkaas iyo caqligaas iyo ra'yigaas iyo mentalitydaas ayay qabaan aayadaha marka saasaan u keenay ninkaas hadalkiisa ayaan u keenay marka anoo ninkaas ku halqabsanaya ayaan waxaan cabirayaa mowqifka farmaajo uu taagan yahay oo dulqaadka iyo mowqifkan degdega oo uu taagan yahay Bramson Roble xalka u arkaa anuu xalka waxaan u arkaa waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay sharci iyo nidaam in dowladdu ama tan ha ahaato ama tan ka dambeysa ahaato ama tan kasii dambeysa in loo baahan yahay dowlad sharciga fulisa law and order waddanka mataqaana inuu yeesho sharci iyo kala dambeyn iyo qaanuun oo qaanuunku sarreeyo oo dadweynaha iyo shacabka uu qaanuunku ka sarreeyo oo ay jirto dowlad waddanka sharcigiisa iyo nidaamkiisa ama diin islaam ha noqoto iyo sharci kitaab qur-aan lagu kala baxo ama waxaan mataqaan gaalow soo qortay dastuurka la yiraahdo soomaaliduna ay iyaguna mataqaana ay leeyihin waan qaadanay oo qabyo qoraalka ha lagu wado waddanka ama odayaashii soomaalida geeda inta fariisa dhulka xariqi jiray oo oran jiray mataqaana qofku markuu qof dilo shan halaad ama toban halaad keliya ayaan ku kala baxaynaa sagaashanka kalena oo ilaahay uu yirina magta qofka markuu nin dilo waa hadda bixin karo nin la dilay anaga odayaashaaba xeerta jaban yaan ku xalinaynaayo hadhow anaguna markaa nin dilno tobankaas unbaa dhiibayna markii nin la ka dilno toban halaad shan halaad marka ama labadaas qaanuun oo gaalnimada oo ilaahay kitaabkiisii iyo rasuulkiisii la diiday sunnadiisii oo midna gaalo keeno dastuur aad ku sheegtaan midna ay odayaal soomaali ah oo reemiya ay dhulka ku xariiqaan inta geed quraca fariistaan oo yidhaahdaan kitaab annaga iyo rabbi rasuul waxba nagama oga danaha annaga geel boqol oo qof nin dil lagama bixin kare dadkuna hays laayo waagii baryaba ninba nin ha dilo anaguna shan halaad oo geela baa ninkii dil ama ka bixin ama toban halaad baan ka bixinaynaa wuxuun marka haddii tii rabbiya rasuul la diiday wuxuun marka lagu kala baxo kolley meel rabbiya rasuul warkooda lagu diiday khayr ka imaan mahayo laakiin waxuun lagu kala baxo inta dadku uu hogaansamayaan amarka rabbiya rasuul wax un lagu meel gaaro oo dadku ay ogaanayaan inaan maslaxad aakhariya adduun qofkii ka raadiyeen uusan ka helayn marka warkaygu nuxurkiisu waa intaas waxaan ku bilaabahayaa degdega roob lahaya muxuu yahay
برامج الرابلة مو كودك دكسين يعني ديستريشن كي يمشي أوصل على هدف كيس إنه جارة صوت عبت أي تايم حيتها محام مشاس وكأركا أو ربا إنه صوت عبت أو سوق قبصده أو كأنت ميتا كصوت له وحلو أركا كو برامج الرابلة ملاه وحوش لي انقلاب كيس يا برا أو كلا كولا تنك أكتوبر لين سقال كي حمر كو قبصه المدحوين أهاتي حكم ملتري ودي كودادن مقال المدشه كو قبصدي كو لا تسال عند حنا هات سيد محمد صاحب الروك على و و و ما لها معناها كو تفسير يا سائله تهي برامج الروبل دق دقيس وعير وكا هلا عو بحي هدف هاتف كا حابوي اضي قبي هل هلا وحا او بحي برامج الروبل سياب الرابع اكتوبر لواتي كو حمر قبصد انقلاب ملتري بل كان ما ما انت هوس ولا هذا الشيء ودقت افكه وسارتي بل ايضا ميليتري كو قبصا يا جانميا كورويلا بل ودنكا كو قبصا انقلاب ميليتري او ادي كو دادن سي سابا رو كاله فرما كان حبسي غدخ اسغا تحب اما هيسكا عرب اسغا وتالاي دقدقه تاسا و عن با اسلايها قلبك لباد و خوي سيري سيدي جنرال عديد علي مهدي او كاله جبهدي يو اس سي هراديغيد هدا كو جيره جسيره او حكومه نكليلا حسن شي محمود يسود يلحو oo dadku marna 11 ku sheegayaan marna 12 ku sheegayaan tiradooda bal kuwaas wax ku darso inta ku birtid oo noqotay jabhad USC ah bal haba kadibna halkaas ma taqaana ama sida Cali Cali mahadi ku dambo halkaaga ku dambay ama sida Cadiid halkaaga ku dambay taasna waa qodobka labaad oo isleeyahay degdeg taasa ugu wacan qodobka saddexaad malaha wuxuu isleeyahay wax guulaha gaaraysad male barayimisterna Soomaaliya kan noqon mise madaxweyne heli meesida waxaad qasi karto lab lab qas iyo lab waxa sameyn karta samee doorashana ha qabanin Soomaalida madax iyo luqunta isku gali marka u dambaysana iscasilo waxa tiraad anuu waa iscasil marka isku dhabaqado oo arintu barakala mala gaarto oo ma taqaan meel loo kala baxa la waayo oo dabka aad holciso wuxuu yiri odagi qaban bulxana oo gabyaagaana wuxuu yiri dal dambu guba qaraf yaro dur la galiyay deegan dambay ololsaa diga hulaaqada inta marka diga hulaaqada dulkii curku is qabsada qiiqa ka dhaxbu wuxuu isudhin iska ala waxa tiraa waas casilay ninka saddexdaas mowqif midkood inuu ku socdo ayaa aniga yaan qiyaasayaa waayahay bal farmaajaan tageyna farmaajana muxuu yahay dulqaadkiisu asna waa tafsiirahay marka ugu horeysa malaha malaha sulhul xudeybiya nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam markuu sulhul xudeybiya qoladii quraash la oo ma taqaana la la hadlayay oo ay heshiiska galeen sulhul xudeybiya sallallahu alayhi wasallam ayaa nimankii quraash waxay ku yiraahdeen hadda iska noqdo madina oo luu kaga timaaday haddii luu ku aada cimradan idiimo ogolin iyo inaad macnaha kacabada la waaftaan oo dagaal baan naga dhaxay anaga iyo adinka marka sanadka dambe soo cimraysta ka taga maka oo madina kugu yimaad waa noosoo cilinaysa ma ogolin inuu qofna muslimo oo inta maka ka tago oo madina kugu yimaado waa kow qofkii muslimo oo madina ka soo tago oo anaga nasoo adoo gaalobay diinta ka baxayna oo maka baan aad hayaa muslim baan ahaa madina joogay adan kula joognay maxamed sallallahu alayhi wasallam waana nacay islaamkan waan gaalobay makan aad hayaa ma cilin kartid rasuulku waa yahay buu yiri noo rasuulku waa yahay saddex qodob waa in horta maka laga noqdaa oo madina lagu noqdaa ayadoo la cimreysan oo cimradii la soo aaday way diideen gaaladii quraashad oo maka joogtay nabiguna waa yahay buu yiri waa aqbalay waxa ay dhahayaan qofka muslimka oo maka ku nool hadduu soo haajiro madina kugu yimaado waa noo soo celinaysaa ma ogolin cid muslimta oo maka ka tagta oo madina kugu timaada ma ogolin waa soo celinaysaa nabigu waa yahay buu yiri sallallahu alayhi wa sallam waxa ay dhahayaan hadii qof muslim madina joogay uu gaalowo diintaada u noqo anagana soo aado yidintanadan oo ma taqa maka taala oo gaalnimada shirkiga ma cilin kartid nabigu waa yahay buu yiri saxaabadii marka waa yaabeen oo Umar ugu darnaa
صلى الله عليه وسلم waxa dheen rasuulka ilaahay inaba ka soo gaalan maha hadaan la diro xataa naga adkaado soo anuu jana gali meeno hadaan ka adkaano soo guweysan meeno kabacadina dawaafi meeno ayagina ma taqaan kamaana adkaano maana furan horna soo dhulka naga caruurta naga maalka naga nooga haysan nimanka maxaa nimanka noogu gacma qabanaysa noogu lug qabaysa ma nuu fasaxay rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri anuu wax ilaahay baan ku socdaa adoo ilaahay abuurtay baan ahay amarkan ilaahay baa isii marka anuu waxaan ku noqonayaa madiine madaxana hal xirto hadiyana hal qowraco dadna lugtan furayna madiina ku noqonayna cumar baa dadkii ugu darnaa oo hadalka adkeeyay ka mid ahaa ilaahay muxuu qadaray ilaahay wuxuu qadaray sallallahu alayhi wasallam ilaahay inuu rasuulkii guusha siiyo ilaahay haddee wuxuu yaqaanaa waxa jooga wixii lasoo dhaafay wax soo socda cilmi qeybku yaqaan soo maaha ilaahay arrintii wuxuu ku furdaamiyey nebigu waa iska soo noqdeen saxaabadiina waa iska soo noqdeen arrintii ummu salama xallisay nin saxaabiya ayaa maka ka tegay madiine ma aadi karo oo heshiiskiiba ogyahay inaan nebigu aqbalaynin meel xeeb uu iska tegay safarkii ka yimid shaam iyo dimashik oo u socday maka iyo quraash ayuu dhexda u galay ku arkana waa qowracaa safaradan ugu furtaa rag badan baa marka inta maka ka tegay marka ninkaa maqleen ayay ninkii ku biireen rag kooxoog samaystay safar kastoo quraash leedahay oo kasoo noqda shaam oo maka u socda iyo xijaas dhexduu istaagaa kii wadana inta wadan wuu qowracdaa maalkana waa iska qaataa ninkaa rasuulka uma sheegin asagaa go-aanka iska gaaray ile maalkiisii iyo caruurtiisii iyo waaridkiisi nimankaa quraash baa ku haysta maka diintiisii iyo ilaahiisii rasuulkiisina waa loo diiday oo madiine ma aadi kartid baa leeyi deedna xal buu keensada asagaa keli inta fakaray buu xal keensada oo wuxuu yiri iyaga gaaladan qureysheed yaa siiyey baasboorka iyo leesanka yaa siiyey adiga iyo warqadda adiga inay maalkaaga dhacaan oo islaamnimadaa diidaan oo waaridkaa iyo caruurtaada naagtaada xoog ku haystaan rasuulka iyo kuu diideen rabbiga anad madiine aadid waxay rabaan bay sameeyen adna waxa rabta samee warqad bay soo qoreen rasuulka u sdireen waxay yidhaahdeen fariinta soo direen waa ku baryana garkaan ku haynaa arrintii waan ka noqonay annaga quraasha soo kumaana oran qofkii muslim oo maka ka soo taga oo madiine soo aada kuma imaan karo ma maangelin kartid waana iska ceyrisaa arrintii waa ka noqonay kii soo gaaloob oo madiine ka soo tago oo maka soo aada ma celin kartid soo kuma oran cisho wax alla wixii soo muslimaya oo annagana soo aada oo baahnayn naga cisho wixii soo aadaya madiina oo maka soo tegaya oo inay islaamaan rabaana ka cilmino ilaahay saasuu ku xaliyey laakiin waxaan kaa baraynaa ninkaas inta u yeeratid meesha xeebtaa fadhiya oo jidgooyada noo sameeyey isbaarada noo dhigtay naga soo kaxe magna kama rabno intuu dilin diyo uma haysano asagiyo kooxdiisa soo kaxe madiinada keenso dariiqa hanoo mareen safaradanada kuwa maka ka tegahayana dimishiik hanoo aadeen iyo shaam hanooga soo dukaameysteen kuwa ka imaanaya dimishiikna hanoo yimaadeen dariiqaas unoo fur ninkaa wuxuu dilina laguma haysto magna kaama rabno xoolihii oo haysan ha qaato wixii maka ka yimaado oo soo muslimiya ku yimaadeen wixii madiine ka imaanaya oo soo gaalabayan cisho ma rabne ilaahay saasuu ku xaliyey marka malaha waxaan isleeyahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo asaga looma waxyo dee rasuul maahane malaha siiradaas nebiga ayuu akhriyo wuxuu leeyahay ilaahayba wuxuu ka dhowrahayaa sida ninkaasoo kale ilaahay inuu arrinta u xaliyo asagii ka taagan rooble oo qaska iyo labka iyo dhaqankan mooryaaneen siyaasadeedka oo uu sameynayo rooble ilaahay inuu xaliyo ayuu sugayaa saasuu mataqa u dulqaadanayaa farmaajo waan is-ira aniga bal adba aanba isire waa sida aan hadda anugu hadalka suu iila muuqda weye ama sida aniga ra'yiga aan arrinta u cabirayo wey ama waa saan u tafsirayo dulqaadka farmaajo waa kow qodobka labaad malaha farmaajo wuxuu isleeyahay shacabka soomaaliyeed oo xamar jooga ayaa ku yaacaya sidii nikola chesesco madaxweynihii dictatorka oo romania ayaa xaafiiska baramsi roobl lagu yaca shacabkan ta weerar ku qaadaan ayay leeyihiin iyo mataqaan meesha nooga tag waa kuncan anaga qas iyo lab uma baahnin soddon sanaan daala dhacaynay haddaa xoogaa yar noo iftiimay markana daah oo malaha shacabka ka warsugaya ila wayd la oran jiray farmaajo waa madaxweynaha shacabka iyo xoogga wadaniyiinta malaha qolada shacabka inay ku yacaan buu sugaya wuxuu u dulqaadanaya waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad
afar daqiiqo raba soo toddoba daqiiqo xilka kagama qaadin ninkii la oran jiray magaciisa muxuu ahaa muxuu ahaa ninkii la oran jiray xasan cali khayre kan afar daqiiqo inuu xilkaga qaaduu rabaayo baarlamaankii buu diyaarsanahayaa oo marka inta gartaan socoto haddii gartaan xal laga waayo oo ninkan jid iyo jahdiid noqdo wuxuu diyaarsanahayaa baarlamaankii deedna wuxuu leeyay toddoba daqiiqo waa baan tahay afar daqiiqo meelaha saddex daqiiqo laba daqiiqo xilkaa looga qaaday gebigiisaba oo marka brimeser cusub inuu magacaabo u rabaa qodobka afraad oo ugu dambeeya oo farmaajo sidiisii lixda biloodba wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa iscastilahayaayo waa iska tagahayaayo meesha hadda uma taqa midhaa u guri u ku leeyahay u aadi doono ama baafalihiisii new york iyo maraykan ama meeshii kaloo hadda uu rabo inuu u guuro ama turka ha noqoto ama uganda inuu iska aado sidiisii lixda bilood tanaasul raba oo haddana nagu yiraa inta raadiyaa soo istaago shacabkan u tanaasulay sidiisii waagu lixda bilood nagu yiray afartaas qodob ayaa dulqaadkiisu inuu midkiis yahay ayuu aniga iila muuqdaa laakiin kan ugu dambeeya waxaan u arkaa waa disaster inuu yidhaahdo farmaajo sidii lix bilood waa iscasilay oo waa tanaasulay shacabka soomaaliyeed ba u tanaasulay inta aniga la eersan lahaa madaxweynihii waa ka tegey waxaa ka soo baxaya dhibaato soddonkii sano intii lasoo maray oo kale ah ayaa ka rartimaysa oo waxay uga rartimaysaa waddanku wuxuu gacanta u gelahayaa rooble rooblena waxaa xukuma xasan shiin maxamuud xasan shiin maxamuudna waxaa xukuma damul jadiid xisbi diineedka damul jadiid la dhaho oo afar sano oo xasan sheikh maxamuud uu madaxweyneha xug ku wareegsanaa oo dalka maamulayay go-aan qaadashadana ayaga u weydiin jiray inta shiriyo adinka damul jadiida ii sheega maxaan sameeyaa markaas oran jiray waxaa samee maxaan sameeyaa gabre warqaduu ku qoro ku shaqe maxaa samaysaa maxaan sameeyaa nimanka xalin jooga waxay warqad kugu soo qoraan yaal nimankaas iyo xasan shii maxamuudna waxaa xukuma uhuru kenyata dhaqanka uhuru kenyatana muxuu yahay injineer bashiir inuu harkii ku qafaalay magaalada nairobi deedna la oodkacay sidii neef xula oo oodkac laga rabo dhaqanka uhuru kenyata muxuu yahay brofesor cabdiwahaab sheekh cabdisamed inuu u qafaalan yahay oo hadda booliskiisa u xiran yahay oo gooray soo dayn doonaan aan war loo haynin shacabkiisiina wajeer ay u banaan baxayaan xaaskiisiiyo walaashina ay facebookyada ka hadlahayaan ninka dhaqanka noocaasa ah oo uhuru kenyata ayaa xukuma damul jadiid xasan sheekh maxamuud uhurun yaa xukuma imaaraadka ninka jooga ayaa xukuma oo carabka boqorkaas ama imaaraadka amiirkaas xukumana yaa xukuma baraymisarka yuhuud ayaa xukuma netanyahu ayaa awal xukumi jiray wuu ka tegay midka hadda jooga magaciisa ma aqaan ma hele kaasaa xukuma jo baiden ayaa xukuma waxaa xukuma kaas baraymisarka boris johnson ayaa xukuma waxaa xukuma baraymisarka yuhuud yuhuudduna soomaaliya maxay ka rabaan sida falastiin bay ka rabaan ayay u gumaystaan in etoobiyaanku iyo tigreega maqalla jooga iyo gabrasiyeel miyaa la oran jiray gabar mishael midka hadda tigreega xukumo oo mishael fadhiya maqalle kaas ayay rabaan yuhuuddu inay soomaaliya uu ka xukumo maqalle ka xukumo rooble iyo xasan sheikh iyo uhuruna ay kaas gacan yaro u ahaadaan haddaad adiga marka farmaajaan nagu dhahda intay idaacadda timaada sidii lix bilood waa tanaasul oo shacabka u tanaasula shacabka uma tanaasulina waxaad u tanaasushay baraymisarka yuhuudda waxaa u tanaasushay gabre mishaailka mataqaana maqalo ka dagaalamayo oo tigreega ah oo orthodoxka ah iyo yuhuudda orthodoxka ah marka waxaa la rabaa xamarna in kanisada orthodoxka laga aasaaso gabre makaahilna uu ka noqdo baderi yuhuudduna ay ka xukunto talaabiib marka ayagaasaad u tanaasulaysa annaga nooma tanaasulaysid adiga maxamed cabdullahi maxamed farmaaja xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah
هداد صبحان ساكا تناسوس صدح وتوان كسبتمبر لباتن لباتيكو انت ان هدا كو شيغاي ايي نقريسا وان قياس سيده ويه الهي قدرتي سيو لوح محفوظ كنا وا ميشودا لكن انت ان هدا اذا عالمك كلا سوقدو يا انت دغيسو يا انت عقليغا مركان كو درو سداس ايي حقيقه كما ديبعانكا اي تهي ملها دغنا وا ليدهي اديغا فرماجا اندنا وا ليدهي اذا عادهنا وا دغيستا عالمك سيده وسوقدان اني اديغا ادا ايغو اوغو ايغو خوغالسنو مدخويني برامسر سو مراي anu hal qof oo shacab oo Soomaali isaga nool magaalada London UK u baanahay raayigiisana uu cabira waa yahay muxuu yahay marka xalku haduu baramisarki noqday Morian siyaasadeed demul jiidna u galay demul jiin xasan sheekh ku dhamaado xasan sheekhna uhuru ku dhamaado uhuruna amirka imaraad ku dhamaado amirka imaraad kuna ku dhamaado baramisarka yuhuuda baramisarka yuhuudana ku dhamaado ninka maqale ka dagaalamayo oo orthodoxka oo tikreeg ah in Soomaaliya lagu wareejiyo masaajidkan lagu bedelo kaniisada orthodoxka hadii xaalku saas yahay xaalku muxuu yahay xaalka waxaan u arkaa inuu sharci u sareeyo ee wadanka sharci iyo qaanun iyo nidaam oo ka kormaro qofka soo Soomaali oo adiga laga bilaabayo madaxweynaha oo baramiska lagu xujinayo oo gudoomiyaha baarlamaanka lagu xujinayo oo wasiirada lagu xujinayo oo golaha shacabka lagu xujinayo oo aqalka sare lagu xujinayo oo marka dadweynaha shacabka lagu xujinayo wadan aan sharci iyo nidaam lagu xukumo lahayn lama wadi karo mana socon karo wax ka hor istaagaya in yuhuuddu ku wareejiso Soomaaliya maqale ninka joogo ka dagaalamay Tigreegaana waxa dhib badan markaas noqon mayso ila wadankiiba sharci iyo nidaam ma leh caalamko dhan baa u siman qof walba ma taqaan dalka Soomaaliya iskale dowlad kasta dalka Soomaaliya iskale shabakad ka soo isku xiran oo network ah oo criminal ah ayaa iskale kuwan criminal gangskan u bixiyo oo ku xareysan ma taqaan jasiira criminal badan criminal gangsi fara badan oo caalamka ayay ku xiran yihiin marka muqdisho waxa weey waa magaalo iska leeyin criminal gangiska caalamko dhan sharci ka hor istaagi ahaan ma leh marka niyaha wadanka sharci iyo nidaam iyo law and order wadanku soo lugu kala socdo oo qofkii dambiila lugu toogto hadii dambigiisu toogashay yahay hadii uu soo baxdo inta maxkamad la saaro ki xabsi dheer ah xabsi dheer lagu xukumo hadii uu soo baxdo كي حبسي قابر حبسي قابر كي لعق جناح لعق جناح معو كيري محمد يا برا مركو لها اللي يتدوات ميدي انت ملك سو اوروري نمان كا قالياشا او محكمة لها مسلم كاه كتابك وحكو حكومة يكو محكمة لها مدني كاه شوغة او صبرتي قانون كان متقان مدني كاه ومادي كاه oo jaamacada reer galbeed ka soo baxay oo looyarada loo yaqaan qodobadiisi wuxuu ku yiri maxamed saabare adinka aan sharciga idin wakiilnay inaad fulisaan oo hadaatiin qaliyal diin islaam ah ku xukumahay iyo hadaatiin garsoorayaal looyara oo jaamacada reer galbeed ka soo baxay waxaan idin xusaarnaa inaad sharciga fulisaan laakiin ka yeeli min inta dadka cadaal darro ku xukuntaan oo sharciyi iyo cadaaladdu ku tumataan inaad adinkuna dambiga gashaan anaguna ceebta aan qaadano oo liira maxamed saabare golaha sare 25-tan ayaa cadaal darradan sameeyay ayaga dhibaatada sameeyay anagu waxba ka ogeyn allahana allah yahay oo adinku aad sameeyseen qoladiina maxkamadaha jooga hadaad culimadiin iyo hadaad tihiin garsoorayaal looyara hadaa marka adiga cida ku qaabilsan qaanuunka iyo sharciga ama culumaha ku ahaadeen wasaar arrimaha diinta ama wasaarada arrimaha diinta ama ku ahaadeen mataqaana qolada la yiraahdo garsoorka waxaagaba inta u yiratid oo qubada siyaabaro kale u akhridid waxaad ku tiraahdaa aniga maxamed abdullahi maxamed farmaaja
qaadan mahay cadaalad darrada iyo nidaam la'aanta iyo sharci la'aanta iyo kala socod la'aanta waddanka sharcigiisa uuna shaqeynaynin oo caasimadii dhexdeeda intuu qof qof ku dilo gurigiisa iska aadahayo cid soo qabanaysa iyo cid maxkamad keenaysa iyo cid tooganaysa iyo cid xiraysa midna aysan jirin ilaa uu maraya waddankii baraamisarkii inuu raadiyay muqdisho raadiyihii waddanka t somali national t v-gii inuu baraamisarkii iyo wasiir ku-xigeenkii cadaala oo warfaafin intay iska qaataan ay jasiiro u geeyaan nimankii krimlan gangiska intay u geeyaan marna sidee la sheegay idaacaduu sheegayaan xasan sheekh wax ku soo qoro marna cabdiraxmaan cabdishukur wax ku soo qoro marna xasan cali khayr wax ku soo qoro marna ninka la yidhaahdo wax ku soo qoro muxuu ahaa maha salaad marna sharif sakin uu ku soo qoro adiguna aad daawanaysid oo dul qaadanaysid ood ilaah ka daawanaysid waa in marka nimankaasu haddayna sharciga socodsiinaynin oo ayagu ay sharcigii inuu waddanka socdo ay diideen hadda inta bedeshay dad sharciga socodsiiyo meesha ku magacow laakiin adugu inaad ceebtiina qaadato waddanku inuu madaxweyne leeyahay uu golo mataqaana golo shacab leeyahay aqal sare leeyahay wasiire leeyahay baraamiser leeyahay baraamiser ku-xigeen leeyahay adna madaxweyne tahay waddankiina wax sharci ka shaqeeya in la arkin haddana ay hay-ad garsoor magacaaban tahay wasaarad arrimo diinna ay magacaaban tahay wax sharci oo shaqeynaya la arag iyo kalan dambeyn iyo nidaam una jirin inaad marka adigu ceebteeda qaadato meeshana fadhido maxaa kaasoo gelaya oo faa'iida marka adiga waa in marka sharciga aad ka shaqaysiisa oo marka sharcigu fulin buu u baahan yahay waa inaad amartaa sharciga in la fuliya taasu waa qodobka sharciga fulintiisa. xagga ciidamada ka dagaalamaya inta ka baxsan magaalada Muqdisho oo ugu geeska ugu xigta meesha la yiraahdo Wasil iyo Caado oo markii noogu dambeysay ayadoo Caado la marahayo waxaa Al-Shabaab laga furanaya laga xoreynaya meesha la yiraahdo Xarar Dheere, kadibna inta laga soo baxay gaalkacyo lagu soo nuusa mareeb waxa looga soo baxay Al-Shabaabna soo daba galeen oo hadda inay maalmahan Wasil qabsadaan lagaba yaabo iyo gaalkacyo dhuusa mareeb ilaa hadda cid ka hadashay iyo sawl looga soo baxay meeshaas annaga shacabka aana garanaynin. waa in marka ciidanka furinta laga soo saaray lagu celiyaa Wasil iyo Caado lagu celiyaa la weeraraa Xarar Dheere Al-Shabaabna laga qabtaa. muxuu ka yiri Maxamed Cali Samatar bal dhageyso farmaajo adiga wasiirkaas aniga ninka ku ah oo shacabka bal dhageysta bal odowaaga xoogga dalka kuu jooga bal dhageysta bataliyaha mataqaan ciidanka lugta bixi bal dhageysta. wuxuu ka yiri Maxamed Cali Samatar markii ay wareystay VOD markay wareysteen waxaa lagu yiri Maxamed Cali Samatarow adiga Maxamed Sabara markaa xamar joogteen oo dagaalada ay kasoo bilowdeen feerfeer iyo mustaxiil iyo beledweyne ay soo gelayeen xagga Itoobiya laga soo gelayay jabhadaha ay ka soo gelayeen meel kasta maxaa ciidamada xoogga dalku u hor istaagi waayeen oo kala bayrka beledweyne maxaa loogu istaagi waayey halkaa jabhadaha loogu celin waayey USC iyo maxaanku raahdaa jabhadihii kale oo SNM iyo SBM SDF ayadu markaa ma jirin waa baaba'deen. Maxamed Cali Samatar wuxuu ku jawaabay ninkii wariyaha wareysanay wuxuu ku yiri niyow arrintaas aniga iima taal buu yahay aniga shaqaas waagaas aniga iima oolin oo anigu wasiirkaas aniga maahan anigu waxaan ahaa baraamiser ku-xigeen keliya baraamiser baan ahaa dalka ka ahaa ama madaxweyne ku-xigeen baan waddanka ahaa laakiin anigu wasiirkaas aniga markaa maan ahayn buu yiri. marka su-aashan waxaa iska leeyahay ninkii wasiirkaas aniga markaa ahaa oo Morgan ahaa anaa hadda Morgan dhahayo laakiin asigu Morgan ma oranay ciddii markaa shaqada taale u taalaa buu yidhi. marka macnaheeduna waxa weeye waa Maxamed Sabarre waxay u taalaa iyo Morgan oo wasiirkaasan isagu u magacaabay oo markaa wasiirkaas aniga ahaa. macnaha waxaan ka wadaa dagaalku intuusan Muqdisho soo gaarin ama Al-Shabaab ha wadeen ama USC dib boorka looga jafo xasan sheekh iyo mataqaan suudiil wax ka jafayaan oo xamar lagu hogaaminayo ha ahaadeen iyo kuwaan la baxay mataqaan ciidamada badbaadada qaranka oo meelahan ka gorayo quuqleeya meelahan intaan mataqaanaa shabeellada dhexe oo jawhar agaarkeeda iyo baadiyaheeda iyo meelahaas oo qoriyo xamar ay kala tageen weli haysta ha ahaadeen waa in bartoodaas lagu hor istaagaa
وسردقاشن وهالك كور ساكتة وش حمر سوق لي وهذا الكي محمد عرسان تروي مورغان وحان كلا يا هاي محمد عرسان وهذا الانتنا انوش وابا يا الله ونحرستاه مورغان قرب بولها منو هوريستاقي كريم سابتونا تولد وحي كبورتاي حافيس يا محمد سيا بحر يا حافيس كمحمد عرسان تر يا حافيس كحسين كلمية يا حافيس كإن الله حوص يا حافيس كحسين كلمية شانتا قولها سارة حافيس كودا اي دولد كوب بورتاي قعبه هودا كوب بورتاي سابتو ودنكو شلن كم سوماليقا مركا مشاقينين او ودنكو نقال هامبو او بربوري سياسة هامبو او بربوري ميليتري هامبو او بربوري واح لا يقابان كرن مجرين واح مورغان كقابان كرن مجرين من ديدي كرن حتى او حتى واك هديد مو اوران كرن اللي اوضاقو نيكا صدق بو اهاي اللي يسوي سيرقا سان اسكا عادي ماهين وحو قتر سانا ملحتويدو قتر سانا نيكا مركا صدقا مو أورن كرتيد متقن برام بوسير كاس هذا كارد جاي من قوني مو أورن كرتيد لكن أنا جهدو يير لها مركا محمد سبارة أورلا وسير كاس هذا نقو وكاد نديها لا ولي بقى سقى يحنا وولي بقى حتى عن ديتيلز بدن سينايو وعليه هاي ماش أتفرد له يوم الحين هذا أنا برا إما عابس وسير كاس هذا سوست قال ما وين ودن كنقالي سو شقيا وين سياسة سو شقيا وين عيدن كو شقيا أسكري سراكيشو مشاركوا في اللين نقول بنا جرو ودي بس كأدي نكى شهاد أدي كرنا شهاد بو أدي ده نورا أم بتاعك تاعنا مرة حريها قيبه هو مرناين قاسس كوا مرناين جوتوي كوا مرناين ورد وا مرناين هريمة حرد وا مرناين كوحة هو مرناين ونو جنوا كلاتي مع مركب وسير قاسان لما عبا مع ظل الدفاع ذلك هو حال الدفاع كرا مركب الحين حافز كسيادة عند سنت هاي نقاله ودم كل سنة هاي عيد كل سنة هاي ومشارك يسي يا سياسة دي سي يا نقاله سي يا أمر كي سي أيوة كل بقول كي بقول أيهين مركا محمد عرسان تر يا محمد سابر انت لما تبغى نقول شو هبا يا مورغان ديمبلي لساره ملاحين أنا وانا وحن كسر النقطة مركا لما جعابيو أغوس إلى كوي تمكن نوفمبر وحن كتير حمر إلى دسمبر أنت وراح يسوي دلاس أيه وردية كأها يا لقي وردية يا USC marka ninkay 4 bilood marna tagay uu soo maray marna xamar iimaanayay oo wadada marna xaq uu sii qaaday marna xaq uu soo qaadiyay miya ariga maxamed sabari calsoor iiga sheekeynaya laamigaas may ana uga sheekeynay morgan ana uga sheekeynay morgan wuxuu afkiisa iga yiri barto hoggaaminta ani saraakiil kale wuxuu nagu yiri maxamed sabari wuxuu ugu yiri ugu amray magaalada madfac lagu maridi karo wax madfac oo ridi kara male marka aniga burburkii Soomaaliya qof aan uga sheekeyo maahane wala siyaabara iga sheekeyn karin wala caasoor ba iga sheekeyn karin wala murgan ma iga sheekeyn karin ana uga sheekeynay sawtu aanu waxaan soo arkay dhuso mareeb ila xamar guri kasta iyo qof kasta iyo xoolo kasta iyo baabuur kasta xaalku ku sugan yahay ayaan soo arkay marka waxaan ku leeyahay maxamed farmaajo ah haddii hadda ciidan dhisatay 4 sano iyo 7 bilood turkigu ay ku siiyeen hub ma taqaan xabad iyo miyoonku aysan karin waa inaysan soo gelin al-shabaab iyo jabada USC waa inaysan magaalada xamar soo gelin magaalada gudaheeda ayaan iimaanaya magaalada gudaheeda David Petres ayaa ku maamaya ayadana nin la yiraahdo David Petres oo American ah ayaa madaxweyni Bush wuxuu u diray Iraq inuu qabto markuu caasimadii Baghdad qabtay ayaa askartii iyo shacabkii reer Iraq ayaa Mareykanka waxay ku bilaabeen madax ka toogasho askartiisii waa nag laga dhiga marka David Petraeus wuu fakaray wuxuu keenay si askartiisana loo leeynin qolada ka soo horjeedana looga adkaado marka shacabkii ayuu dhex galay qoys kasta wuxuu u qoray lacag fara badan guri kasta dad buu diray qoyska waa 10 qof waa 5 qof ala qof wuxuu yiri intaas aad leedahay lacag bishi wuxuu qortay dad shacab ah oo askar ah oo shiica u badan mushaar buu si askartiisiyay wuxuu yiri nimanka sunniga ah oo ninkii idin baabiyay oo Saddam Hussein ahaa fikirkiisi wata la dirir adinka shiica
قف كاستنا عسكري واق انتو قادين تري صالح حسين افر تبار كيد ابا ستح تبار كيد بولي رقا وحودي بي نيكو الرئيلة او كوسو التقاسوسي سيد المقالة بغداد او كالي لوغا سمايو شبكات مقالة قصة او لابته او حبت كريده ايو سيد اللوغا هرتغا شبكات داس او لبر بريو oo ay isku kuliyad ka soo baxeen ama isku aleebi ahaayeen ama isku kaadid ay ahaayeen markay ma taqaliil sarkaalka ahaayeen madaxweynaha markaas oo xukumay Mareykanka oo aha Bush kiyara ay isku mar ciidanka galeen asay isku galaas ahaayeen saaxiibana way ahaayeen ninkaas uu markaa codsaday kana dabcan wuu yaqaan janan buu aha uu garanayo kulli ninkaas aan loo soo diray ninkaas uu hoggaaminayo markaa qoladan shiicada ah oo askarta laga qortay marka shacabkii iyo xaafadina lacag baa lagu harqiyay ciidana waa la qortay lacag badan waa lagu harqiyay sidaas aan marka dhulka loo dhigay qoladii sunniga ahayd oo Saddam Hussein taageersadeen ama askar ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen saas aan marka ciidankiisina ku nabad galay ninkii David Petraeus aha marka wariye ayaa weydiyay oo wuxuu ku yiri magaaladan baqad meeqay ku qaadan nabad ka dhigto waqtigu sheegay oo yiri intaas aan nabad kaga dhigay waqti ka yar ayuu ku xaliyay David Petraeus hadaan marka waxa loo baahanyahay adiga farmaajo aan rag janamay korreyla baa kula jooga oo hadda anigu hebel hebel aan dhaan ku dhahaynin oo cilmigaas yaqaana sida magaalada looga sameeyo koox magaalada qarbuda iyo si looga hortago oo loo kala daadiyo kooxdaas dadkaas isticmaal marka magaaladana waana ha xabad ka dhicin waa taatikadii David Petraeus taasna intaas aan ka ayre qodobka saddexaad maxay tahay wasaaradda warfaafinta oo wasiir prime ministerki iyo wasiir kuxigeenkii cadaalo ay qaateen qalabkii Somali National TV oo ay u geeyeen hotel jasiira oo ay waxay rabaan ugu soo qoranayaan adiga madaxweynahan warkaagii aan loo soo qorin maxay tahay waxay tahay aniga hadda kula hadlaya Cabdishaal Shiimax oo London ka hadlaya ayaa waxaan dhageysanay Ingiriiska ila jooga magaalada Birmingham ama Birmingham Soomaali Birmingham laakiin waa Birmingham qaabka Ingiriisku ku dhawaaqaan waa caasimadda labaad Ingiriiska Birmingham ama Birminghamba sida Soomaali ugu dhawaaqaan ninkaas wuxuu u hadlayaa sida uu u hadlay hadda professorka Minnesota degan oo liraahdo Cabdi Ismaaciil Samatar sida VOA-da markay wareysanay qaabka uga hadlo farmaajo iyo xukunkiisa oo kale ayuu u hadlayaa Cabdi Ismaaciil Samatar markaa BBC-da wareysay suu hadlayo oo kale ayaa ninkaas u hadlaya wuxuu joogaa Birmingham waa nin Soomaali ah waxa wareysanaya Somali National TV ayaa wareysanaya war hadlo waxaan iri maxay tahay wasaaradda warfaafinta iyo mataqaan TV-ga Soomaalida oo dad sidii BBC-di iyo VOA-da u hadlaya ay ka hadlayaan wasiirkii iyo wasiir kuxigeenkii iyo manager-kii mataqaan meesha xukumeena ay iska daawanayaan maxay tahay ma wax laga qabto waa anigu hadda London jooga UK waxba lagama qaban waa la iska daawaday aniga madaxweynaha waa daawanaysay waa dhageysanaysay arintan maxay dhaxashay waxay dhaxashay baramsarkii Rooble iyo wasiir kuxigeenkii Al-Cadaala inta wasiirkii laga boodo adigiina laga boodo farmaajaha labadiiniba in idaacaddii iyo wasaaradda warfaafinta ay ku shaqeysanayaan laba nin oo siyaasad mooryaaneed inay ku dhaqmaan go'aansaday oo ah baramsar Rooble iyo wasiir kuxigeenka Cadaala marka mahmaadan iska qabo marka adiga farmaajo iyo wasaaradaada warfaafinta iyo wasiirka warfaafinta Dube Cismaan Dube adigu mahmaadan iska qabta mahmaadan waxa iska leh Sheikh Liira Cabdixay oo kula jooga Xamar Sheikh Cabdixay wuxuu qodobada jimcad ayuu akhriyay wuxuu yiri mid baa isbaara loo dhiganayaa buu mid tuuga oo basoo wata ayaa inta luuq istaagu isbaara wuxuu dhiganayaa qof shacab oo iska socda markaas uu baaranayaa buu marka 21 sodobeeyay ayaa ku soo shimuuysu yiri oo daawanaysa say u daawanayaan buu yiri ki cilmayaa ninkan basoolada qofta basoolada ku qabtay oo baaranaya hadday gabar tahay hadday nin tahay iyo hadday oday tahay hadday dhalinyaro tahay hadday gabar yar tahay hadday qof weyn oo dumar tahay waa iska daawanayaan buu yiri waa 10 waa 20 waa 30 buu yiri markuu ka soo tago oo lacagtii iyo moobeelkii wixii dhan laga furto ayay waxay leeyihiin inta u yimaadaan kulligood 20kii ama 30kii ayay waxay leeyihiin maxaa laga qaatay maxaa laga qaatay Cabdixay wuxuu yiri maxaa ka galay waxa laga qaatay maxaa ka galay waxa laga qaatay
وارودي شعب دحي محاك قال إياها مركه هرب أيوة صدره يداوني هالين وبصوت وته واي حتى نجح يبانقد يقول كوير كرنه وقف كعلين كرنه مركه يكره دي وين أيوة قريها يس أيوة بصوتها يس وتبي داوني مركه يكعلين وين مركه كشوف جد بي الله في سكير جد بي شنب قال دولار يروح مبلغ سلا يقاطه محل يقاطه محي سمين سمعنا إن وحلا يقاطه إن ده حاجات بكوار كيس مركه البارنيه waxa laga qaatay inay gudisay maxay macna sameeyaysaa hada aliga maxamed abdullahi farmaajo ina tiraahdo baray sharci roble iyo ninkii la wasiir ku xigeenka cadaala ayaa aniga wasiirkii dubaha oo wasaaradda warfaafinta naga qaatay somal minister tv oo waxay la tageen mataqaana jasiiray la tageen waxay u geeyeen xasan sheeqiyo abdirahman abshakur iyo xasan ali khayriyo sharif sakin iyo mahad masalad oo adunku markaa daawaneysan maxaa ka daawaneysan marka hadda anaga shacabka noo sheegaysan Soomaali Nation TV waxa lagu haystaa Aljazeera maxaa daawaneysan markii nin Birmingham jooga Ingiriiska Soomaali Nation TV oo sida BBC Cabdi Ismaaciil Sabatoro ka hadlaya iyo professor Culso oo ka hadlaya iyo professor Afyare Cabdi Cilmiyal ah midkan ka hadla asaguna jooga dooxa qadar jooga ka hadla asaguna mar walba fiyo eeda iyo BBC da qaab ku hadlayo oo kale u hadlaya sida abdirahmaan abshakur u hadlayo kale u hadlaya sida mahasalad u hadlayo kale u hadlaya sida xasan cali khayr u hadlayo kale u hadlaya sida mataqaana ninkii yiraahdo xasan shii maxmuud u hadlayo kale u hadlaya sida suudiyal xoo kale u hadlaya marka daawaneysay adiga farmaajo u dhageysanaysay oo oran weeyday inta u yartaa wasiirka mataqaana warfaafinta iyo baraha ministerkaaga maxay tahay idaacaddan Soomaali Nation TV oo dadka laga wareysanayo Soomaalida ama gudaha joogeen iyo xamar ama ha joogeen qurbaha ama joogeen Afrika ama Asia joogeen oo noqday BBC iyo VOA maxay tahay maxaad u oran way marka daawaneysay oo Prime Minister ka uu amri weeyday in laga siidaayo dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dalkan wixii maslaxadiisa in laga siidaayo Soomaali Nation TV laakiin aan laga siidaynin wararka BBC da laga sidaay oo kale ama VOA da laga sidaay oo kale aan la wareysanin dadka BBC wareysato iyo VOA da wareysato oo burburinta dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed lacagta ku qaata ama title professor hawato ama taqaamid doctor hawato ama mid janan hanoto hawato ama wasiir hore hawato ama xildhibaan hore hawato marka waa halayskii iyo hadalkii shii Cabdixay qodobadii jamcada waxa la iga qaatay maxaa ka galay weeye maxaa hadana anaga shacabka maxaa naga galay in la idinka qaatay in la idinka qaatay oo baray misarka roble iyo idinka qaateen wasiir cadaala in kala wareegeen wasaaradda waafafinta iyo Soomaali Nation TV anaga shacabka maxaa naga galay adinkii idin taalay soo awl madina daawarin oo adinku markii loo baahnaa in wax laga qabto arinta soo wax kama qaban wayo adigu malihid miya wasaaradda waafafinta dadka suura sameeya oo warka la sii deenayo ku daba galay malihid miya adiga farmaajaa wasaaradda arrimaha gudaha mala miya dadka warka u dhageysa oo u kontrola oo wax qaldka ka saara wasaaradda amniga mala miya nisa mala miya nisa dad wararka qaabilsan wixii war ah oo wadanka ka baxaya ama idaacadaha iyo wasaaradda warfaafinta dawladdu leedahay ama idaacadahan sida goobjoog oo kale sirta midiya oo kale dad daba gala oo warka kontrola oo wixii diinta dalka ida ka soo horjeeda ka hortaga oo la dagaalama shabakadahaas oo hadalka ku burburinaya diinta hadalka ku burburinaya dalka hadalka ku burburinaya mataqaan qulubti iyo mataqaan moralka shacabka Soomaaliyeed ciid ku daba gasho ku wardiisa malihid miya dadna marka anaga aad waxaad noo sheegaysaa marka in baraha sarki iyo wasiir ku xigeenka cadaala in adiga wasiir duba idin ka qaateen wasaaradii idin kala wareegeen adinkuna aad daawaneysaan sida tuugaas barad u dhigtay oo Soomaalida dhaqankeeda iska daawadaan hadhowna dhahayaan muxuu ka qaatay Cabdixay wuxuu yiri maxaa ka galay wuxuu leega qaatay maamahaas la waa maamada shaa Cabdixay weey maxaa ku xiga barnaamijka roble wuxuu aaday Jabuuti haddana wuxuu aaday Imaaraadka haddana safiirka Imaaraadka u fadhiya Xamar buu la kulmay haddana wuxuu aaday mataqaana Nairobi Uhuru la kulmay haddana gabadha wasiirka arrimaha dowladda Xamar ugu yartay haddana wuxuu aaday Masar haddana Sacuudiga ka joojisay oo marka inta Saudi ugu dambeysay aad joojinaysaa daawaneysid safarkii ugu horeeyay Jabuuti ma diidi kii ugu horeeyay Jabuuti ba aadi meesha ma dhahay ila Jabuuti anagu balax aan ku kala baxnay iyo Madeere waxa iska ma kaayo qusayaan
markuu safiirka la joogo ma taqaan xamar ugu tagahayo safaaradda ma taqaana ama u yeeranayo ma tiraahay safiirka lama kulmi kartay imaaraadka markuu kenya aaday safarka maa ka joojisay markuu masar aaday ma ka joojisay may kama joojin intaa waa daawanaysa soomaa markii sacuudiga iyo gabagabadii ayaa joojisay waa kow wuxuu soo saaray amar ah inaan la celin karin dadka ka duulaya xamar oo gobolada aadahay doorashada ka qaybgalaya markaasaa ninse waxay celisay in la yidhaahdo macalimo miyuu ahaa muxuu ahaa magaciisa kii raaxasanoo mareexanoo gada gobernatora ka muxuu ahaa macalimo waa ninkaan u qaabilsan warfaafinta ninkii leha barnaamijka Roble midkii adugu mareexanoo gada ka ahaa gobernatoraha oo mid kadi joogo lagu bedelay oo inta ka tegay mataqaan xamar tegi jiray luuq oo oran jiray waxa muslimla madaxda soomaaliya waxaa ku jira axmedoobe waa ku qaldan axmedoobe raallaha iga ahaado asagaan la shaqaysanaya farmaajana waa qaldan yahay magaciisi hadda waa iska ilaa wey waa un mareexaano waa reexasano waa ibraahim wey waxaa la yidhaahdaa war macalimu amuu ahaa ma waradugu wuxuu ahaaba kaas oo kale waan ka hadlay anigaan london joogaa ka hadlay cabdishaa alshii maxamed waxaan irin nisa ninkaa hadduu u galay axmedoobe nisa ha xirto xabsigaa lagu tuuro gebigiisaba yaanbala soo deenba intii muda ha lahayo lama yeelin warkaas iyo raagaas aan dhiibtay oo facebook ka dhiibtay maxay dhaxashay marka arintii nisa maxay ka dhaxashay waxay ka dhaxashay in airborka ay ka celiyeen inuu aado ninkaasu mareexaan oo reexasay inuu gada aado iyo garbahare kadib Roblana muxuu yiri airborka amar baan siiyey inaan la celin karin cid doorasho mataqaan arrimaheeda u baxaysa oo gobolada dalka aadaysa ama kismaayaha hadde ama gedaha hadde marka waxaa la celiyey ninkaas xaggaa u socday deedna waxaan ka qaaday xilkii cabdulaahi kulane oo yiri agensigii ninkaa tigid looma goyn karo airborkana kama bixi kartaan iyo ninka airborka qaabilsan labadaas nisa u jooga nina airborka nina uu yahay cabdulaahi kulane ayaa xilkii ka qaaday oo markuu ka qaadayo xilka nisa labada nin ah maxaad u oran weyda kama qaadi kartid oo u diidi weyda adiga farmaajo oo u daawanaysa waa sheekada cabdixayiin wuu ka soo gudbay wuxuu yiri oo idaacadda ka sii daayay sidii la sheegayo oo uu sii daayay ninkan hadda qalabka u qaaday oo wasiir ku-xigeenka ah maxaa la yidhaahdaa alcadaala inay nisa ay sheegeen ikraan tahliil faarax inay dileen al-shabaab oo hadda idaacadaha ay sheegayaan facebookyada ay sheegayaan inay been abuur tahay oo isaga Roblay ay been abuurteen alcadaala laakiin warqadaas aysan nisa ka imaanin oo warqad official aysan warqad been abuur ay tahay iyo fujari maxaad ugu yeeri wada oran jirta oo oran wada warqadaa meesha ka sar oo u hor istaaga weyn oo ka daawanaysa adiga farmaajo ah waa laga soo gudbay 8:40 buu qabtay in nisa ku keenta reborki gabadha maxaa u hor istaaga weyda markaas waa ka soo gudbay Bashiir Gobu magacaabo xilkiina wuxuu ka qaaday Fahad Yaasiin maxaad u hor istaaga weyday maxaase ugaba yeeshayba in Fahad laga qaado hor istaag waaba soo dhaaftay waaba ka yeeshay maxaad uga yeeshay haddaad hor istaaga weyday maxaadba uga yeeshay wuu ka soo gudbay wasiir Xudumay ayuu xilkii ka qaaday wasiir Cabdulaahi waa Cabdulaahi Maxamed Cali miyuu ahaa adigu wuxuu caan ku yahay 30 million haysta elite hotel ninkaas kala weyn ninkaasna wasiir arrimo gudu ka dhigay wasiir amnibu ka dhigay oo Xudumayba ku bedelay wasiir amnigu ka qaaday 30 million haystana uu ku magacaabay oo maxaad u hor istaaga weyn waadiga hadda waa waanta kala galahayo la ma taqaanaa yeeli mahay markuu magacaabay maxaad u diidi weyn wuu ka sii gudbay shalay warqad buu soo saar u leeyahay Beyle mushaar lama bixin karo aniga aan isoo marin Roobla ah oo mushaarka ciidanka maasaga Roobla u qoray shaqaalaha ciidanka maasaga Roobla intu hadda joogay baa la qoray soo adigu ninkii markuu wadanka qabsaday shaqaalaha
سيفل سيرفنتيجا يا ميليتري عيدا ماذا قلبك سيدي سو مشارك نيكو قرأ ديغا ماهين ما حد كان داوانا يسا مارك أساقينا وحالينا هيا وحادوا أساميسي أو حولي أنا ما هاني عد بحين كرتمال أدينا وداوانا يسا سو ما هادي ما تقان قد بدي شمعوشي عبد حي ما ما حاكا قالي ما تقان وحالا يقاتي سو تاس ما وحالو با هيا هاي هذا الكشي عبد الحي وحوي قد بدي شمعه وشيقه كولا شرق قلت كيسة مرك اللوبة هي إن لقبته أو الله صحه حلي جاس أي اللوبة هي إن لقبته هذو حلي جاس وحوي نافو كذا هذا الكيسة حلين تيسو قيمة نمله وأنا دي بعتب بدن أي على جل كل ما هي وقت يجي حبونا هذي لقب الله وقت كبدن أي كوب حيا qaabki sahlana oo markii arintu bilow ahayd loo xalin lahaa qayb ka adag ayaa markaan in loo xaliyo tagaysa meeshi guushu ka dhaweeyd guushu inay fogaato ayaa laga yaaba marka macnaheedu waxa weeye hadalka sheekh abdullahi qodbada jamaa waxa weeye soomaalidu ayagoo saddex qof oo hal qof daawanayaan oo qof bataqa bil qaysanay oo mobile lacag ka qaadanay ayagoo qoryo haysto boosto haysto hadhow qofkiin waxa ay roo inay wareystaan maxaa laga qaatay war miya warunti sheekh وحال الرواء أذيك محمد الله فرماشا يدولة هذا يبرلمان كهذا يوحال واحد كل شقة يلا تلياش هذا أرنتم مركي بلوت هاي أو أي نساتر نباتا أي هدو كذا بين دونتو نباتو مركي بلوت أنا وحكي قبطان ما هن مركي جارت بقول كي بقول نافتو أو بقول كي بكون أي جارتو أو أي وحيد على هذا عين وهلاقي أرن ودمارو إلى سوبر روتان وهم ببرتان أو مركي ملا أو أردان ما روذان محوير نونو قرف إيو أرأرد من رأي كامد عيام بوي روذان قرف إيو أرأرد من رأي كامد عيام ورونتيس سوالان الحكومة ماذا ويهيل أرد كيس وانتا الأرخين حيليغا لرحبا إناد شقايساتو وحيليغا أرنتو أيسان سو عام بحين آن ددوينو أغانين أيال رحبا إناد شقايساتيد أو wax ka soo qalada markay bilow yihiin hore laga qabto maxay ka macna tahay qalku markuu bilowday kaamaraan ka duubnay markuu dhexda maray kaamaraan ka duubnay markuu dhisaastka maray kaamaraan ka duubnay oo kaamaradu ku duubaysan macnaheedu maxay soo korinaysa wixii la halayn lahaa waa la haleeyay wixii la dil lahaa waa la dilay wixii la xadlaa waa la xaday wixii sharci iyo qaanun lagu tuman lahaa waa lagu tuntay dhagihi iyo qalbigi iyo mataqaana moralkii shacabki waa lagu ciyaaray dawladnimadii waa la burburiyay wixii la falaha waa la falay marka kaamaradiinu maxay sheegaysaa maxay qabanaysaa waa duubaynaa waa la socona ma alla socoti waa sax laakiin waxa la rabaa marka la socoti shayga meesha ugu haboon markuu marayo inay istaajisid laakiin xilligi wax laga qaban lahaa inta dhaaftid markii qofkii la dhacay mobilka lacagti laga qaatay war maxaa laga qaatay maxaa ka qosay waxa laga qaatay way daawanaysay adoo qorahaystay adoo basootay daawanaysay hadda markaa u baahnaa iga tuwid iga fakin weeday markii la dhacay maxaa laga qaatay warmiya hadda markii wax la xalin lahaa haddii la xalin kaan baan ka duun wogeen maxay sameeyaysaa oo xikmad soo kordhinaysa waxaan tagaynaa wacyiga Soomaalida Soomaalida maanta 22 soo u fakareysa waxay u fakareysa ninkii Norway joogay oo yiri magacayga waxa la dhaa Bashir Haashi kadiye dadkii nuur bidaar markii lagu dilay koray nuur bidaar markii lagu dilay nuur xasan looyaan wasaaradda boosada horteeda dadkii daawuray shacabka kamid maahayna kuwi xabadeenayay oo dilay baan kamid ahaa aqliga ninkaas haddana arintii uu ka toobad keenay sheegayo Soomaaliga ahu qurbaha ayuu ku badan yahay xamar buu ku badan yahay Soomaalidu ku badan yahay waxaana keenaysa inaan sodon sano wadanku una sharci lahayn sidaasan maanta marka waxaan u iri baahida loo baahan yahay Soomaaliya waxa weeye waa sharci iyo kala dambeyn dalka in loo sameeyo hadaba maxamed abdullahi maxamed farmaajo luguma xalin karo nabadoonayn iyo gar loo yeeray odag iyo jananka muxuu ahaa oo roobla adeerka u ahaa maxaa loo jeeyay abdi qaydi jannal abdi qaydi iyo qorqor oo galmudug ah oo habar giroos isku jifay ninka leeyahay roble iyo lafta gareen oo la yiraahdo lafta gareen waa saaxiibka koowaad oo siyaasadda oo farmaajo problemka ninka la yiraahdo barnaamij roble
xal kama keeni karaan nimankaas. Sababtoo Cabdi Qaydiid iyo Qorqor iyo ninkii la yiraahdo lafta gareen uhuruna ma xukumaan, carabka imaaraadka xukumana ma xukumaan, prime ministerka ma taqaanaa yuhuudana ma xukumaan, ninka maqalo ka dagaalamayo Gabriel Mikhail oo Tigreegana ma xukumaan, xataa Xasan Sheikh Maxamuud oo la jooga Jasiir oo Damuljiid xukuma ma xukumaan, ururka Damuljiidna ma xukumaan, waxna kama qaban karaan. Arrintuna Abdirasiiye iyo ree Hilowliya Sacad iyo Habar Gidir iyo Hawiye maahane iyo saaxiibka farmaajo oo ma taqaanaa Koonfur Galbeed madaxweyne ka aha, waa barnaamij caqiido oo diineed oo Damuljiid ay soo wateen weligoodba. In la hor istaago oo tilaabo laga qaadana maahane, hadal iyo waanwaan iyo gar kuma istaagayso. Damuljiidna waxay u galeen uhuru ilama Imaaraadka ilama Gabriel Mishael maxaa yiraahda maqale Tigreega jooga oo la rabo in Itoobiya lagu wareejiyo, xamarna lagu wareejiyo, dhowr jaajuusna xamar wakiil looga dhinto ayagu xukumaan. Haye marka ma Cabdi Qaydiib marka yaa xalin kara ma taqaan arrinta maqale ku dhamaanaysa iyo Tigre iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo gacan yaraha ma taqaana gabra aha iyo Damuljiid oo gacan yarayaasha gabra aha, miyaa inay ka soo haraan yeelahay oo hadda laydinku yiri xukun baa lagu soo celinahayaa, Tigreegi Itoobiya loo dhiibahayaa, adinkana xamar baa laydin dhiibahayaa, meeshii ma taqaana durbaan ka qaraaci jirteen ayaad ka qaraacaysaan. Laga wixii ka horreeyey 17 Febraayo markii farmaajo wadanka qabsaday, farmaajana meesha waa laga saaraya. Arrintu halkaasay maraysaa marka magarbaad ku xalinaysaa iyo ma taqaana dhowr odayo loo diray maya ma xalin kartee arrintu, gar maahane qab nidaam dowli ah oo maxkamad ah oo ciidan ah oo xabad ah ayaa lagu xalin karaa. Haddaad marka sharcigii socodsiin karin, ciidankaaga iyo mataqaan qalabkan hadda cusub oo ku siiyay Turkiga adaa isticmaali karin, ada sharciga mataqaan markii xabad lagu fulin karo ada xabad ku fulin karin. Hadda meesha marka nin xabad wax ku fulinahaya, sharcigiina fulinahaya, ciidankii iyo qalabkii waqtigii loo baahnaa, siyaasaddii iyo dhaqaalihii xilliga loo baahan yahay, shay kasta fulin kara on the right hand, on the right manner, on the right way, on the right way, on the right time, on the right way, on the right place. Shayga waqti ugu habboon, meesha ugu habboon, qaabka ugu habboon nin madaxweyne marka u xalin kara siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo ciidanka isticmaali kara, siyaasadda boqolkiiba boqol ka dhigi kara waqti ku habboonna siyaasadiisa dhisan kara, dhaqaalaha boqolkiiba boqol gaarsiin kara waqti ugu habboon dhisan kara, ciidankiisa isticmaali kara xilliga ugu habboon, goorma xabad la isticmaali karaa, goorma hadal la isticmaali karaa, goorma dhaqaal la isticmaali karaa, goorma burobolkan taagan dhaqaal lagu xalin karaa, goorma burobolkan siyaasad iyo hadal lagu xalin karaa, goorma burobolkan xabad lagu xalin karaa. Burobolka hadda Soomaaliya xalkiisu waa sharci oo qofka Soomaaliga ka sara mara iyo xabad oo kuwa xabada ilaa 30 sano waddanka tuuganimada xoogga ku haystay iyo sharci darrada xabad sanka laga geliyo wajiga sharxaba looga dhufto. Haddaba marka sharcigaasna sameyn karin shan xabana wajiga kaga dhufan karin, dadkan ma taqaanaa 30 sano waxay dilaan iyo waxay xadaan iyo waxay dhacaan iyo mooryaaneen iyo dariiq istaag kaliya shaqo ka dhigtay, waxaa lagu horisaa karaa shan xabana wajiga looga dhufto, hadda lagu horisaa karo lacag lagu laalushan lagu horisaa karo, sharci darro iyo nabadooneyn iyo maslaxad iyo geed quraacan lagu horisaa karo, maxkamad iyo sharci toogasho xabsi dheer xabsi yar ganax iyo xabad sanka laga geliyo wajiga shan xabana looga dhufto unbaa lagu hor istaagi karaa. Haddaad shaqada qaban kartana meesha fadhi, haddaad qaban karin rag qaban karo meesha isaga wareeji, isagana tag masha intaada ku cuubiniyo. Qaala tacaala, ilaahay muxuu yiri marka tafsiirka aayadahan tegaynaa, waidaa tutla calayhim aayaatuna qaaluu qad samicnaa low nashaau laqulnaa mila hada in hada ilaa asaaduru lawali. Ilaahay wuxuu yiri gaalada qureysheed markay qur-aanka maqlaan waxay yidhaahdaan anaguba waa dhihi karnaa kan oo kale, maqalnay inaad qur-aan ugu dul akrinaysa nebi Maxamed oo kaa maqalnay,
laakiin anigu waa dhihi karnaa qur-aankan oo kale, anigu odayaashanadan afmiisharada oo gabya waa dhihi karnaa in hada ilaa saadurul awaliin ummadihii tegey oo dhammaaday sheekooyinkoodii qowmu nuux iyo qowmu huud iyo qowmu saalix iyo qowmu shacab iyo sheekooyinkii ummadihii dhammaaday inay meel halbe ku noolaan jireen, wixii arrinta waagaas dhacday waa ma maqli jireen anuguba bay dhaheen. maxay ku xujiyeen? waid qaal lahumna in kaana hada huwa alxaqa min cindika famdir calayna xijaarata min asama aw itina bicadaabin aliim bay dhaheen. waid qaal lahumna waxay dhaheen rabbiyo ilaahu in kaana hada huwa alxaqa min cindika, qur-aanka nebi maxamed nagu dul akhrinaya hadduu yahay xaq adiga xaggaa ka yimid, famdir calayna xijaaratan dhagaxaan samada nooga soo daadi, aw itina bicadaabin aliim ama cadaab daran nooke. waa ninkan gacmaha inta cirka uu taagay Bashiir Xaashi kadiye oo dhahaya nuur bidaar ragga xabadaha kuridaan ka mid ahaa, ilaahu nabadgelyo inta naga qaadid oo cirka ku sareertid balaay i nabadgelyo la-aan iyo dagaal iyo dil iyo qax iyo umuladoox iyo siqiirar qowrac iyo maxaa kula diris dil iyo jifajifi iyo qabiil loo dagaalamo, ilaahu balaayadaasoo dhan baan kaa baran waa isaga dhahaya. bani aadamku marka heerka markay gaaraan waa hooseynta ugu hooseysa oo qof insaana gaaro wey, waa dhaqankii jiray markii nebi maxamed maka ilaahay kasoo saaray oo quraysh reer baadiya quraysh ay ku dhaqmi jireen wey. mid kaana maskaxdii waagaas quraashad oo reemiiga oo kale oo soomaalida hadda wax badan oo qurbaha jooga iyo wax badanoo gudaha jooga iyo wax badanoo muqdisho jooga ayuu la mid yahay ninkan, arrinta ku gaar maaha, waa cudur shacabka soomaaliyeed ay qabaan wey, waa cudur 30 sano oo dalku burbursanaa sharci la-aanta ka dhashay wey. ninkan hadduu og yahay ereygan markuu dhaho inta la soo taaga maxkamad in abaalkii sufur loogu shubahayo oo caruurtii nuurbidaar ku daba faylayso oo ilaahay abuurtay oo intaan hadda uu sheegay diinta islaamku sharci bay ka dejisay, ilaahay sharci buu ka dejiyay. ninkan intuu ku hadlay kitaabka qur-aanka iyo rasuulkuba rabbi rasuulba sharci bay ka dejiyeen, intii rabbi rasuul ku xukumeen lagu xukumo, caruurtii nuur bidaarna kusoo daba faylaan. hadduu og yahay sharci saas ah oo qabanaya ereygan ma yiraahdeen, haddana suu sheegay isaga caqligiisa maahane dad baa ila tali yiri asxaabteeda baa yiri ka noqo warkii, hadday run iyo lillaahi ka ahayd asaga iyo ilaahiisa u taala, hadday beenbeen ka ahayd oo iska hadalka uu afka ka banaysanay waxba ka jirinna asaga ilaahiisa u taala. laakiin anuu hadalka ninkaad waxa uu soo qaatay inuusan keligii ahayn wacyigan soomaali badan inay ilaahayna saa uga fogaadeen, waxaana ku kalifa rabbi ka fogaanta iyo islaam ka fogaanta iyo soomaalinimo ka fogaanta iyo mataqaan wanaag ka fogaanta iyo mataqaana wax alla wax khayra oo la noco oo ilaahay sharci iyo cadaab laga dalbado, waxaa keenaysa inaan 30 sano dhulka soomaaliya kitaab qur-aan iyo sunnabina lagu xukumayn, wax kaloo bini aadamku samaysteenna sida hadda reer galbeedka la joogo kale aan lagu xukumayn, ay ahayd jangalo markii la joogo duurka libaaxa waxaa ka weyn maroodiga, markuu maroodiga libaaxu meesha waa ka cararaya, markuu libaaxu meesha joogan dhurwaagu meesha waa ka cararaya ila sida loo kala xoog weyn yahay wey, markuu libaax dhurwaag meesha yimaado, markuu shabeel meesha yimaado dhurwaag waa cararaya, markuu marka yimaado mataqaan haramcad dhurwaag waa cararaya, dhurwaag markuu yimaado dawacad waa cararaysaa, dawacada markii guduna yimaado dawacada u arka guduna waa cararaya, bakayluhu markuu arka guduna waa cararaya. maxaa la yidhahdaa dabangaalaha iyo saanqurtura markay guduna arkaan ayaguna waa cararaya. marka soomaalidu hadda waxay ku sugan tahay duurjoogta, duurjoogta say u kala xoog weyn tahay ayay isku xukumaan. marka waa bani aadamka dhaqan lagu yaqaan markii meeshaas sharci la waayo ama sharci ilaah ama qaanuun bini aadam samaystay inay heerka xayawaankoo kale gaaraan, sida hadda ninkan u hadlay oo kale ay u hadlaan, hooseyn meesha ugu hooseysa ay gaaraan, waa wax iska aadi oo dabeecadda basharka bini aadamka ayay ka mid tahay. oo bani aadamka hadduusan ama ilaah ka baqayn oo rabbi rasuul iyo mataqaan uusan diin uusan ka baqaynin oo ilaahay amarkiisa inuu diido in ilaahay ku cunqaabo u dabagal uusan ka baqayn, rasuulka amarkiisa u diida in loo dabagal uusan ka baqaynin, sida ninkaasoo kale u hadla heerkaasuu gaaraa.
heerkaasuna waa heerka duurjoogta wey, waa heerka sidoo kale xoog weyn yahay wey. ilaahina muxuu yihi marka, qaala tacaala wamaa kaana allahu liyucadibahum waanta fiihim, adiga nin maxamed oo jooga qoladan maka joogta oo qureysheed, oo aniga ilaah cadaab iga baryahaya, maadaama adigu alla nooshahay adiga daraada ayaan u cadaabayn. ilaa cadaab hadduu soo dega nebi maxamed wuu ku dhacayaa sooma halaaga ay dalbeen, haddii halaaga la keeno rasuulkana wuu ku dhacay. Marka ilaahina rasuulka inuu halaaga ma rabo. wamaa kaana allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, ilaahay wuxuu yidhi cadaab mahayo inta ay ii dembi dhaaf i weydiisanayaano dembigay galeen ay kasoo noqonayaan. Waa sida hadda Bashiir Xaashi kadiye intaan hadda sheegay oo hore uu ka toobad keeno, wuxuu yidhi raallaha layga ahaado familkii ree Nuur Bidaar raallaha iga ahaadeen, Soomaalila guudan raallaha layga ahaadeen. Waa sidaas marka sida ilaahay usan cadaab usoo dejinayno ummadda nebi maxamed ilaahay wuxuu ugu naxariistay inuu dembi dhaaf u ogol yahay inay ka toobad keenaan. Marka dembi kasta shirka ugu weyne dembi kastoo la galo toobadaa ka weyn. Qofka hadduu ilaahay xataa u shirki yeelo oo ilaahay u shirig yeero oo kasoo noqdo, ilaahay waa ka cafiya. Marka saasaan loo cadaabay. Marka adiga Bashiir Xaashi kadiyow adduunyada ilaahay cadaab kugu keeni maayo, ama gacmaha cirka u taago, ama labada lugood xataa cirka u taago haddaad rabtida. Waxa weeye aakharo ayaa ilaahay kugu sugahaya. Eragan atirina malaa'igti waa kaa qortay. Haddaad ilaahay uu toobad kaatay ilaahay inuu kaa cafiyo kaa tirtira waa suurtagal. Laakiin toobadu shuruud may leedahay, shuruud in laga helo wey. Haddaad shuruuddii buuxiso ilaahay waxba kuma haysto. Laakiin toobadkan aan shuruuddii ay la socon oo beenbeen inta iska tirtid, hadhow haddaad ilaahay hor istaagtid adoo dembigan kuu qoran yahay, waxaad dhimineysaa marka. Waxaad ilaahay uga shallayda mar walba oo tiraad ilaahay haddaan ogaysaan cinqaabtan ma ereygaas kuma hadleen ayaad oran doontaa. Haddii ilaahay ereyga inta kugu qabto aakhara kugu cinqaabo, hadalka ugu horeeya kaasoo baxa wuxuu noqon doonaa ilaahayow caram maxaad iga dhigi weyd, maxaa hadalkan iga yeersiiyey, maxaan u noolaa berigaas, maxaa Soomaali iga dhigta. Taasuna waxa kuu tarimayso. Marka Soomaalida waxaan ugu baaqan diinta in la barto, sababtu lagama maarmo noloshan adduunka iyo aakhara labada nololba diinta Islaamka inaad barata kama maarantido. Waa wixii kuu cadayn lahaa maxaa xaqa maxaa baatila, maxaa xalaala maxaa xaaraan, xaqa Rabbi iska leeyahay maxay tahay, xaqa Rabbi Rasuulku iska leeyahay maxay tahay, xaqa qofka Islaamka leeyahay maxay tahay, qofka gaalka xaqu kugu leeyahay oo bani aadamka maxay tahay, xaqa waaridka kugu leeyahay maxay tahay, xaqa xaaskaa kugu leeyahay maxay tahay, xaqa adiga naftaada ilaahay ku leeyahay maxay tahay, xaqa adigu ku leedahay ilaahay muxuu yahay. Marka diinta hala barto hadallada laqwiga ah oo halista ah oo xataa ilaa diinta ka baxdo gaalada ku gaarsiin kara yaa lagu hadlin sida ninkaas oo kale, ha laga fogaado. Qof walbo hadalkaaga tahay meeshu uu ku dhacayo ogow oo xisaabi. waxaa muuqata shacabka Soomaali inuu u baahan yahay diintiisa in kor loo qaado, wacyigooda siyaasadeed in kor loo qaado, wacyigooda wadaniyad in kor loo qaado, wacyigooda dhaqaale in kor loo qaado, wacyigooda waxbarasho in kor loo qaado, wacyigooda isjacaylkii islaamnimada iyo walaalnimada Soomaali in kor loo qaado. Baahi badan baa ka muuqata dadka oo jaahilnimo ah oo ama cilmi diini ama cilmi maadi ah ama xataa wadaniyada iyo wadankaaga inaad difaacato, diintaad difaacato, dadkaaga difaacato, wax badan baa ma taqaanaa yay ka hooseysaa wacyiga Soomaalidu. Awooddii wacyi way diinta ku difaaci lahaayeen oo dal ku difaaci lahaayeen, dadkan ku difaaci lahaayeen. Waxaan u malayn shacabka Soomaaliyeed oo i dhegaysta ama i dhegaysan doona 13 Sebtembar 2021 dulqaadkii farmaajo iyo degdega ninka la yiraahdo Barnaamij Roble, qaabkii aan hadalka usoo diyaarsaday oon ku halqabsaday ninkaas Bashiir Xaashi kadiye
iyo aduu farmaajo yiraahdo 6 bilood oo kale waa tanaasulay wadanku meeshuu aadayo, iyo Ibrahim Roble meesha u socdo oo tan ugu dambaysa tahay markuu wadanka qaso labo oo qaribo inuu yiraahdo waa iscasilay. Laakiin anigu xalka waxaan u arkaa in baarlamaanka la shiriyo 4 daqiiqo 3 daqiiqo ninka xilka looga qaado maalinkan maanta oo 13-ka ama berri inuusan nala dhaafin 3 daqiiqo 4 daqiiqo inta baarlamaanka la kulmiyo in ninkan baarlamaanka gacanta u taagan wadanka in laga qabto Ibrahim Roble oo weliba 7 daqiiqo in ka yar 4 daqiiqo 3 daqiiqo dalka looga qaado ninkan. Anigu raayi ahaan sidaasaan qaba, laakiin sidaasu xal waara oo lagu guuleysto oo doorasho lagu aado oo lagu barwaaqooba noqon mayso intaan wadanku sharciyiisu una shaqaynin oo farmaajo uu daawanayo wadan bilaa sharci ah oo farmaajo uu daawanayo Prime Minister Morian ah oo farmaajo uu daawanayo Wasiir Ku-xigeen Morian ah oo farmaajo uu daawanayo wadankii oo lagu wareejinayo maqaalo iyo tikra iska daawanayo iyo Gabriel Mishaayil yaasiyey Xasan Sheikh Maxamuud iyo Kriminal Gangiska la yiraahdo Damul Jadiid firqadiimeedkaas oo jisiro ku xareysan yaasiyey ayaga warqadda iyo baasaboorka iyo shahaadada yaasiyey wax alla waxay rabaan oo qas iyo lab iyo shar ah iyo hoog iyo halaag ah inay sameeyaan jisiro iska dhex fadhiyaan ama wax tilaabo sharci laga qaadan wadankan ay rabaan inay ku wareejiyaan mataqaan tikre ayaga yaasiyey shahaadada siyaasiyey. Anigu ma garan, ma fahmin, mana garan. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tawfiiqda Allahna waafajiyo.